madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa sheegay in ay wali al-shabaab gacanta ku hayaan 4 ka mid ah degmooyinka galmuduga isla markaana dadku ku nool ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan madaxweynaha oo soo xiray munaasabada caleemsarka golaha deegaanka degmada dhusamareeb ayaa sheegay in dadka reer galmudug oo kaashanaya dowlada federaalka uga baahan yahay inay si dhab ah kaga qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka al-shabaab أفرت الدقموق عن تعالوا وكشرته وأي مدو دبعتين يين ووح والبكر يبين وحريته الديدين وحوله دي أي بوبين وأي ما نولبا كوغاتان حوله ده مقعيب بينه ونب وحيسوق إيسا انت كلا حرتا رير قلبدو إنا يسوق تقان لغا حريه Soomaali inta kale ka dhibayaan aan gacan ka geysano anoo kaashanayna dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka dhamaan anoo kaashanayna meel hal isteed mas'uuliyad u taala kaliya ma waa mas'uuliyad wadareed ay ugu sareeyso dawladda federaalka Soomaaliya oo ay isteediyada ama dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ay ku xigan annagoo gacmaas haysana inaan cadawgaas qawaarij argagixisada iska xoreyno deegaanada galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno annagoo kaashanayna dawladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba waxaan rabnaa inaan degdeg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii u soo celinno ugu dambeyn madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada galmudug ay hore dagaalo adag ula galeen al-shabaab loona baahan yahay xilligan in mar kale dib loo midoobo sidii la isaga xoreyn lahaa xarakada al-shabaab si ay xurriyad u helaan dadka reer galmudug waa sida uu hadalka u dhigay galmudug waa la dirireen qawaarijta halkii ugu weynaa ugu adkaa ee ay runtii la kulmeen reer galmudug ay kala kulmeen waana sidii lagu yaqaanay firfircoonidii iyo inaysan marna aqbalin inay kooxo qaldani ay ku muquuniyaan ama ay qalad ku soo galaan ama ay ku maamulaan inta yar oo maanta ay 4 degmo iyo dadkeena sharafta badan oo ay dhibaateeyeen waxaan runtii maanta la joogaa baraarug fiican oo aan reer galmudug ku koobnayna dhammaan Soomaaliya ay soo jeesatay gacmaha la haysto taasaana waxaan u noqonaynaa hormuud waxaan rabnaa insha Allahu ta'ala wararka kale inta xagga la iska dhigo hal mar hal waqti oo aanan si xooggan ugu wada qayb galno inaan gacanta saarno waana hubaan in ka guuleysanayna biidnillaahi tacaala si kastaba ha noqotee muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray doodo badan oo la xiriira dhab ahaanshaha dagaalka madaxweyne axmed cabdi kaariye qorqor ee ka dhanka al-shabaab iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in uu hagardaaminayo dagaaladii ka socday dhowaanahan maamulka galmudugga gaar ahaan baxdo iyo wabaxo halkaasi oo lagula dagaalamay ururka al-shabaab عبدالرحمن كولمية ورالك ورباهين تتلفشك RTN مقالة المقدشو كفرحي إيهل كاقا سحاب تهدى يقرابة دهضا أولا سودك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلا سودك تو أبليكيشن كدهب شيل إيهل لعقا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تجير وغور ريا إيهل لعق ديرايسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية